ninta jiraha oo u dhashay dalka Mareykanka kaasi oo gurigiisa hoostiisa ku qoday god weyn oo uu ka gala haddii uu dhaco weerar nuclear ah ayaa lagu soo qaaday dacwad dil ah kadib markii uu dhintay ninkii uu u soo kireystay inuu godkaasi u qodo ninkan oo lagu magacaabo Daniel Bigwet oo 27 sano jir ah ayaa qodayay godkan cabsi uu ka qabo weerar nuclear oo adduunka ka dhaca balse ninkan godka u qodayay askiya kafto 27 sano jir ah ayaa ku dhintay kadib markii uu godka gudihiisa ka kacay dab booliska ayaa Daniel ku eedeeyay dayacaad iyo baylah uu ka sameeyay naflaha bini'aadam godka oo guntiisu aanu dhannayn 60 mitir ayaa hoos u qodan ilaa iyo 20 fiit tan hoos qodan guriga ninkan oo ku yaala magaalada Washington waxa ay boolisku sheegeen in markii uu dabku kacay uu ninkani guriga ka baxsaday balse uu ka gaabiyay inuu kooxaha gargaarka degdega ah u sheego in qof kale ku xayiran yahay meesha waxa kale oo la sheegay in Master Daniel uu sameeyay iskutay kasta oo suurtagal ah oo ninka dhintay ee u shaqayn jiray uu kaga marin habaabinayo inuu aqoonsado halka uu gurigu ku yaallo isaga oo saacado guriga ku meerbeeri jiray wadooyinkiisa kadibna guriga ka gelin jiray meel uunu fahmi karin dhimashada ayaa dhacday sanadkii 2017 balse hadda ayaa baaritaanka lasoo gabagabeeyey dhimashada ayaa dhacday sanadkii 2017 balse hadda ayaa baaritaanka lasoo gabagabeeyey waxaana la sheegay in maalmo dhan uu ninkani dhintay ka shaqayn jiray gudaha godka halkaasi oo wax ku cuni jiray suuligana ka geli jiray isagoo aan bannaanka uga soo bixin sida ay sheegeen dacwad oogayaashu waxaa jira dad badan oo Ameerikaan ah oo ka mid yahay madaxweynaha dalkaasi oo guryahooda ka hoos qotay god ay ka galaan haddii uu dhaco weerar nuclear ah.